warteegona ka soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in qarax uu ku geeriyooday gaarigiisa loogu xiray Allah u naxariiste Maxamed Ibraahim Gaabo oo ahaa wariye ka hawlgala TV-ga Kalsan ee magaalada Muqdisho haddaba studiyaha waxa ay kula sugan Faad Xaaji Cabdiwali oo ahaa asxaabta aad ay isku dhawayn Faad aad ugu xumahay gaarida ku timid saaxiibkay Maxamed Ibraahim Gaabo oo asxaab gooni aan ahayn Allah u naxariisto waana wax ma aragtay qof walba oo adduunka hadda jooga uu sugay mar uu inuu dhinto aan aadan ugu xumahay Maxamed Ibraahim Gaabo waqti fara badanaa Royal TV intaan ka shaqaynay isla joognay safarkii hadda ugu dambeeyay magaalada Muqdisho aan wada joognay barnaamijkaagii aan ku qabanay Saliida Seafood waan wada joognay waliba ilaa nus saac wax ka badanaa shaah wada cabeen oo biyo wada cabno aan aad saaxiib u ahayn wuxuu ka baxay jaamacadda oo Muqdisho oo qaybta dhaqaalaha ka bartay kadib wuxuu aaday masterka wuxuu kasoo qaatay jaamacadda Kampala muddadii intuu Uganda joogay 3 jeer oo Nairobi maada 3 jeer baana isla deganayn nin dhalinyaru ahaa aad wixiisa qabay mar uun ma aragtay inuu shaqooyin kale raadsado waliba ii sheegay hadday ka bilaabato inuu doonayo inuu saxaafadda uu iska yara joojiyo shaqooyin meelo kale hay-adii waxyaalaha uu ka raadsado meel fiican inuu maraysa soo ii sheegay hal gabar uu lahaa Allah u naxariisto aan ka xumahay waxaa lii sheegay geeridiisa inay kusoo beegmad 11 saaxiibar galabta baawuur uu lahaa wiil saaxiibkiisa uu qaatay wuxuu rabay inuu bannaanka geeyo 2 gabdhood wiil iyo gabar uu dhalay bidaar oo ah kaamiramaanka RTN TV magaalada Muqdisho wiilkii gabarta markuu rabay inuu bannaanka soo wareejiya bamki saas uu qarxay labadii ilmaha yara wax maysan gaarin isagana waxaa lii sheegay in caloosha jug fara badan ka gaartay nafna ma aragtay uusan dhulka la dhihin oo meesha ku dhintay waana geeri aada u xanuun badan run ahaantii ma aragtay aada u qiyaasay in ma aragtay aysan marnaba saameyn intaas lay ugu yeelan doonin Allah u naxariisto mataba ahaydeen dad ilaa u naxariistay Maxamed Ibraahim Gaabo qofkii ugu dhawaayay Kenya markuu imanayayna aan guriga kusoo degi jiray maxaad ku taqaanay yani dabeecadaha Ibraahim nin fiican u ahaa oo qosol badan inta magaaladan aan wada joognay dhowr jeer xataa xafiiskan waa ku aragtay halkan xataa hadda aan fadhino dhowr jeer oo sawir ku galgalo noogu imaanay aad uu ugu faraxsanahay shaqada aan wadno ilaa yaa u naxariisto xataa maraan si kaftana u dhahay maa nugu soo biirtid hadal saas oo kale uu yiri waa idinku soo biiraa diyaar aan ahay wax ka xumahay ma aragtay intuu hadda jaamacad haddana master soo bartay uu isdhahay waqtigan waqtigaa shaqayn lahayd oo mustaqbalka meel ka tiirsanaan lahayd waay message uu soo qoray facebookiisa arkay 8 bishii December ugu dambeysay oo dadka wanaaga la saaxiib dadka wanaaji waxyaalahaas uu ka hadlay marka waxaa muddaa geerida inay tahay wax qof walba uu sugaayo aadaan ugu xumahay dareen goonin ay u leedahay Allah naxariisto ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Maxamed Ibraahim Gaabo oo safarkii ugu dambeeyay aniga agaasimaha Faad Xaaji Cabdiwali aan ku sugnayn magaalada Muqdisho aan ku kulanay sidoo kalena halkan marar badan nagu soo booqday safaradii ugu badnaa uu ku imanayayna uu ahaa qofka ugu dhow ee kusoo degayay dhammaan waxaan leenahay baaxadda warbaahinta iyo shacaadadkii uu ka tegay iyo eheliyadii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba in samir iyo iimaan ilaahay ka siiyo.